xildhibaan axmed maxamed diiriye nacnac oo ka mid ah xildhibaanada ogolaha baarlamaanka somalilan ayaa ka hadlay faragelin uu sheegay in maamulka puntland ka wada deegaano ka mid ah somalilan, waxaana sidoo kale uu hoose ka xariiqay dhallinyaro ciidamo laga qoriyo deegaanka baran kuwaasoo dowladda soomaaliya ay gacan kula jirto. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay, waana kan isagoo ka hadlay arrimahaasi. dhalinyarada la boobayo in uu ku joojiyo oo inaku biliso un baahan qof ku bilis doona ilaa la qoro. Haddii la qorona waxaan leenahay dee nimo somalilandan weyaan waa nimo shaqa tagay oo ceeb maaha, waxa iska shaqa tagay maan leenahay. Laakiin somalilan waa somalilan, waa wadda fooji ilaa maayaan ayaan leenahay. Waxaan leenahay in madaxweyne waxaan kula talin lahayn in la qoro wasiirka iyo janalka waa kuwi la taliyey. Haddii joogsan waayaan ballan waxaan ku qaadin in garoola la qoro. joogsan waayaan tortuurkaas ay joojin waayaan waxay soo tortuurayaan ee xaqdarada ah ee aan waddankooda aan lahayn ballan waxaan ku qaaday ballan waxaan ugu qaaday inay ka qaxaan maxamed faarax bile telefishinka star hargeysa.